سياسي حسن فارح جامع وكم إذا سياسيين توأوين قبل كسول يا مانت شير شرايد وقبتي واحد وكجاه ضاي وفد بلارن وهو جامين يقرأ جامع قراد إسماعيل دع على وكقب قلة على مسار ككذا عيا مقالة برو وظل قبل كسول اللي جو على مسار وقاس محمود وقاس عبد الله عيسى نور اللي جو رستقل اللي جونا حبدي جي أي كنترول كديجان كتقرق قبل كسول سياسي حسن فارح جامع يا كت المامي أرين رقم كعب حسن تاسيو لقولك كعجرة جامع جراد إسماعيل دعالي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحسن فارح جامع حسن جيرش شوقة مقالة الله سعانوت وسنة ككوديسي لبكوني سدادي يطغن حان أمدى سومالي لان بسو قد بنا يا وركن عن هين ور ونأكسن وعن ساكا لكو لاني ساكا عرورتي باعنيقو يو قرادكي وشمبابور وطا يو ضيال لوعة سومي قرادكا لوعة نشوبة يو تكرق ماشا اللي يلو حالي بوروضل geeda meedale oo buuro wadan 5 kilometir bariga ka xigta halkaas aan aroortii uu aan babaxnay saacadu markay 8 di ahayd markaan tukamartu ka raqmarinay yana la joojiyay waxaan la ku yiri taarkooyinka fura Soomaaliland waxaanu dhin furmayn la taarkooyinka Soomaaliland meeshaan ku soconno waa arri dul baxante sida dirteed ma furayno waana xuduudka Soomaaliland taarkooyinka furi mayno way isugu kaa yimaadeen nimankii askar ku sheega oo meesha joogay garaadkiibaa soo degay anaa ugu horreeyo sidaa markii laygu yidhi garaadkan wuxuu yidhi taarkada furi mayn xadhigga naga qaada ma ini ka qaadayno baa la yidhi dibadda gadaalku wuxuu yiri rafkaaban marayaa markuu waddadii ka degay baa saddex nin rasaas ku furtay rasaas ugu yaraa soddon xabaa garaadka lagu riday anigana rasaas baa la igu qabtay haddaadan noqon wadnaha kaaga soo saaraynaa baa la yidhi sidaasaan waxaan amray inaan dul u soo noqonno waanu annagu caalamka Soomaaliland dejin mayno furi mayno waa dhulka iyagii dabeedna waa soo kala jeesanay garaadkiiba oo baxay baan u yeernay garaadkii wuxuu ku adkaystay inuu rafka maraya laamina marayn sidaasuuna ku tegey aniga iyo odayaal kale dib baan u soo noqonnay duugaha ku yimaadeenna way yimaadaan waxaa nasiib darro ah dhulka calanka furana la ku leeyahay waa dhul Soomaaliland waa dhul dhul baxante waa buuro wadal waa geeda midhale waxaan u sheegaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliland dereche kastaba ahaadeen heer qaran heer gobol heer degmo arrintaasu arrin u cuntanta ummadda Soomaaliland inay ahayn waa dhulka iyagii waa xuduudka iyagii waa deegaan dhul baxantay calanka fura meeshana la ku yidhi meesha garaadka lagu rasaasiyey ee aniga la yidhi waa rasaas baa lagu furaya haddaadan noqon waa meesha sidaas ah waxaan leeyahay garaadku xataa wuxuu yidhi aan dhaafay cidda in xukunta noo sheega aan la hadalle waa laga diiday waa markaa markuu rafka maray waxaan leeyahay ummadda Soomaaliland in dhulka iyagii inama yaryar oo weliba aan oran karo shaati dowladeedna waa gashan yihiin waana qabiil annana reer baan u hayn qabiilkii meesha lahaa annaga haysanaa na soo celiyey tuutana gashaday dalkana sida loo wada degan yahay iyo sida la yahay waa la og yahay haddaan tallaabo laga qaadin sharciga waafaqsan arrinta iyada ee maanta lagu dhacday waan dowladda Soomaaliland qaadin iyo waxgaradku dhibaatada ka timaada de mas-uuliyadeeda anuu buudlaan la hadli maayo iyadaa askartan meesha dhigatay reerka ah markii dammana annagii markiina la celiyo saa la yeelay
kolayadii lagu xigtay waxay ahayd kolay reerka meesha degan ugaashoodii baa wadatay iyagii toos baa looga qaaday waa qorshena loo ku talagalay waxaan leeyahay waxa laga qabto dowladdu somalilan waxa ka qabato waana mid buulan mas-uuliyiinteeda iyo madaxdeeda meeshuu joogaa ninkii taliyaha qaybta lahaa in xukumay oo la yidhaha ina fortain aadan fortain meeshuu joogay waa na arkayay markii rasaastu nagu dhacsay noomana imaan waxaan leeyahay arrintaa si degdega wax looga qabto sida sharciga waafaqsan qarannimada baahsan distoorka waafaqsan baan codsanaynaa in wax looga qabto garaadkiina boocanuu ka soo wareegay wuxuuna halkaa ka galay geeda midha leh waxaana isku ognahay oo uu yidhi laamiga mar dambe mari maayo marka dambena waxaan soo marayaa rafka waxaana la calanka dejiya iyo dejin mayno lambarka somalilan iyagoo kuwoodii boqolaal ay laascaanood joogaan oo ka shaqaystaan oo ka baxaan oo soo galaan dejiya dhulka iyagii inala ku yidhaahdo xuduudkii ka sokeeya buuro wadal geeda midhale eeda waxaa leba aan taagnahay wax ka qabadkeeda qaranka somalilan waxaa kaloo aan u sheegayaa dhulka waa la wada degan yahay reerba meel buu u badan yahay waxaan u arkaynaa reer ahaan in reer noo celiyey reer ahaan baa reer noo soo celiyey kuwii tuutaca gashana ee magac ciidanka puntland sheeganayay oo mas-uuliyiinteedii iyo odayaashoodii ag taagan yihiin baa saa noola dhaqmay baabuurtii naga dambaysay ee odayaashii deegaankaasu lahaayeenna toos baa loo sii daayay.